halkan waa magaalada Garowe oo ah xarunta dowlad goboleedka Puntland saaka waxa soo gaaray wafti hordhac ah waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waftigani ayaa hordhac ah wafti isugu jira wasiiro xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale kuwaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wadooyinka magaalada Garowe waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sawirada madaxweyne Farmaajo ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyay waxaana iska kaashanaya ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya kuwaasi oo saaka soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa wax ka weydiinay imaanshaha maalinta berita ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waftigiisa hanti farxad weyn bay tahay inaan ku soo dhaweyno Garowe madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay tahay run ahaantii markiisii ugu horeysay ee Puntland soo gaari doono iyo Garoweba waxaan filaynaa kulay inay noqon doonto wax badan inay u qabsoomaan xagga xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda Federaalka iyo Puntland wada shaqeynta ka dhaxaysa waxaan aad iyo u soo dhaweynaynaa imaatinka ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caasimadda maamul goboleedka Puntland Garowe waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow dalkaaga dadkaaga oo aan muddo ku arag baa soo dhaweyntaada diyaar u ah waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan qulub wanaagsan iyo wada shaqeyn wacan inaan kula shaqeyno dhamaantii shacabkayga reer Puntland ama shacabka Soomaalida dhan oo isku duuban oo hal fariyad diirkeeda midnimaduna aan ku muujino inaanu ku taageersanahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxda ka yahay aad iyo aad baan u taageersanahay waxqabadka halka sana inta ka yar ee dalka ka sameysay haday ahaato xaq dhaqaale haday ahaato xaq xiriirka dibadda haday ahaan lahayd macnaha garanaysaa security-ga intaba waanu garab taaganahay xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa in 7 bishan oo biri ku beegan inuu soo gaaro magaalada Garowe xarunta maamul goboleedka Puntland waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya oo socod ku maro qaar ka tirsan gobolada wadanka Soomaaliya madaxda maamulka Puntland ayaa iyaguna diyaar garow ugu jira soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Hon Cable TV magaalada Garowe